maxamed war soo saareena jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaantay habraaca doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay dhinaca kale xilibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in dadka jubbaland loo madax banneeyo xalinta khilaafaadkooda axmed maxamed ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in maamulkiisa ay kor yimaadeen warqadii xal ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ku aadnaa qaabeynta iyo hanaanka loo maray doorashada Jubbaland General Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay in ay doorteen madaxweynaha Jubbaland sidoo kale dhawaan ay caleemo saari doonaan kaas oo ku sheegay inay ka soo qayb galayaan madax sarsare iyo siyaasiin aan ka saaxada saaxada siyaasadda Soomaaliya wuxuu ku yidhi dawladda federaalka ee Soomaaliya inaysan u tirin dadka ay mas'uulka u tahay maadaama kala qabqabayso sida uu tilmaamay haykalka dowladnimo waxaan u aragnaa mid sharciyeeyay iyo dastuurka dalku u yaala xareer marsan inay tahay warqadan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ka soo baxday inay tahay aan u aragnaa taasi mid annaga kaliya ma aha waa ummadda Soomaaliyeed oo mid u taalo wada arkayseen mid ka taagnay caasimadda wada arkayseen diyaaradii waxa ay ku sameynayeen maamulka iyagu tii hore ee doorashadana mid wasaaraddu ay soo qaban qaadisay ma aha makhaasi waa laga ahaa mid wada u yaalo sharcigu u siinayana ma aha madaxdii dalka markaa ka talinaysana way waa warkeen waxaan leenahay waa nasiib darro ku dhacday umada Soomaaliyeed baan leenahay annaguna Ilaahay baan leenahay doorashada annaga way dhacday madaxweynahaana iyo Axmed Maxamed Islaam waan doorannay calaam saarkina waan qabsanaynaa waqtiga ku haboon weyna soconaysaa waan leenahay maamulkiyagu iyo doorashadiisa iyo oday dhaqameedkii iyo dayeenihii ee Jubbaland ee toosteen hor istaagi karta ma jirto oo aan sharciga ahayn Injineer Cabdi Xuseen Sheekh wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa ku cadeeyay wareysigiisa halka ugu dambeeya ee loogu gudbi karo khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland waxaa hal oo aad in ummadda Soomaaliyeed ay aragto dawladda federaalku waxa ay ka sameeyeen since ay soo gashay bilowgii ay bilaabatay ilaa ay hadda ay ka wado ay marna ka nasan inay ummadda Soomaaliyeed indhaha u kala qaadaan oo arkaan wax kala meesha yaalla ma jiro ciidan wax akhrinin oo wax warin ummadda weeye waa la arkaa waxa ku yaalla constitution-ka waddanku uu leeyahay xildhibaan maxamed cali caanunug oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee soomaaliya inay kaga harto dadka reer jubbaland xalinta tabashooyinka ka dhashay doorashadii jubbaland ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha hadda warqad ay soo saartay warqadan ugu horeyso waa shaqada erib waxay noqotay warqad un faneynaysa inay soo saaraan oo sharci darro ah oo qodob dastuur ahaan waafaqsanayn jubbaland doorasho ka dhacday dadkeeda way isdoorteen baarlamaankeeda ayaa la doortay madaxweynaheeda ayaa la doortay haatanna waxaan rajaynaynaa caleen saarka madaxweynaha inay mar dhow dhici doonto marka hadda warqadahan tirada badan ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarayso macnaheedu waxay tahay isjeedyadii ay dumiyeen siday u dumiyeen oo kale waxbay rabaan inay ka sameeyaan jubbaland taasna kama dhici doonto insha allah tacaala marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya warqad qoraal ah ay soo saartay xal ay ku sheegtay in doorashadii ka dhacday Jubbaland ay ku soo dhamaatay fashil iyo nin jeclaasi taada beddelkeedan ay diyaariyeen habraac rasmi ah ee loo marayo doorashadaasi ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa wali gacanta ku haya xarunta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ay shalay kala wareegeen ciidamada maamulka Hirshabeelle iyadoo saaka xisad dagaal ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi Xafiisa Qaliif Umar ayaa ka warramaysa qodobkan kadib markii shalay qarax lala beegsaday booyad ay leeyihiin ciidanka Hiil walaal oo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa waxay miinadaasi haleeshay qof shacabaha iyadoo booyadii ciidankana ay ka badbaaday ciidanka Jabuuti ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dagaalkaasi ayaana waxa markii hore uu ka dhashay sida dadka deegaanka ay noo sheegayaan muran ka bilowday daminta isgaarsiinta magaalada Jalalaqsi ciidanka Jabuutiyanka ayaa ay ka tirsan ku AMISOM ayaana ugu dambeyn la wareegay saldhigga magaalada Jalalaqsi xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ah saakay mid laga dareemayo xisad dagaal oo laga cabsii qabo in markale uu dagaal ku dhaxmaro ciidanka maamulka Hirshabeelle
oo lagala wareegay saldhigga degmada Jalalaqsi iyo kuwa Amisom dadka shacabka ee ku sugan magaalada Jalalaqsi ayaa waxay KNN u sheegay inay ka walwalsan yihiin walaacna ay ka qaban xaaladan kacsan in ay markala Jalalaqsi ka dhalato waxa ayna dadka shacabka ah noo sheegay in ciidanka Hirshabeelle ee ku sugan Jalalaqsi ay agaasimayaan abaabulayaan dagaal si ay ula wareegaan saldhiggii lagala wareegay maalinkii shalay ahayd amaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa aad loo adkeeyay iyadoo wafdi ay hoggaaminayaan gudoomiyasha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wajahan yihiin magaaladaasi Yunus Duran Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan waxa maanta lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaaraan wafud ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Abdirahmaan wafudu ku wajahan Baydhabo waxa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud Xubna ka tirsan baarlamaanka Jabuuti ee xilibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashaduna tahay Koonfur Galbeed qabanqaabada wafudan heerka sare ay ku wajahan Baydhabo ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulka oo lagu xardhay calamada Soomaaliya Jabuuti iyo kan maamulkaasi xubnahan ayaa markay Baydhabo tagaan sida wararku sheegayaan waxaa lagu wadaa inay furan kalfadhiga baarlamaanka maamulkaas oo muddooyinkii dambe fasax ku maqnaa amaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay waxaana wadooyinka soo gala Baydhabo iyo xarunta madaxtooyada maamulkaasi lagu arkayaa ciidamada amaanka Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya amniga magaaladaasi shalay ayaa maru magaaladaasi dib ugu noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ugu baaqay shacabka reer Baydhabo inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta wafuudan ay horkacayaan gudoomiyasha baarlamaanada dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa tilmaamaya in wadadaasi ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo xoogan iyo mina baaris ciidamada ayaa aroortii hore ee saaka wadadaasi kula kalahay baaritaan iyadoo dhowr jeer oo hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay wadadaasi ku weerareen masuuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa waxa ka qoostay maristeeda masuuliyiinta Hirshabeelle ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Amisom iyagoona xilliga ay wadadaasi isticmaalayaan la kulma qaraxyo iyo weerar jidgal ah oo kaga yimaada Al-Shabaab Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xilka qaadis ku sameeyay taliyihii ciidanka booliska gobolka Nugaal isagoona taliye kale magacaabay Umar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya qodobkan Digreetadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal loogu magacaabay gaashaan la dhexay Muumin Cabdi Shire oo horey u ahaa taliye ku xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland Muumin Cabdi Shire oo ku magac dheer Muumin Madaxweyne ayaa ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal waxaa digreeyta madaxweynaha Puntland loogu dalacsiyay darajada gaashaan la dhexe gaashaan la dhexe Muumin Cabdi Shire oo ah sarkaal dhalinyaro ah isla markaana aad u firfircoon ayaa hoggaaminayay howlgalka loogu magac daray tayanta caasimadda oo dawladda ay ku wareegayso hantida dadweyne oo muddo 30 sano ah gacanta ugu jiray dad gaar ah oo ku nool garowe iyo gudhanba deegaanka Puntland taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal waxa horey si kumeel gaar ah u hayay Cabdixamiid Maxamed Dir oo isagu ahaa taliyaha ciidanka BSF ta Puntland magacaabista taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dardargelinayo tayanta howlgalada amaanka lagu xaqiijinayo ee ka soconaya magaalada Garowe iyo sidii ay dawladda 30 sano kadib ay dib gacanta ugu soo ceshan lahayd hantida dadweynaha oo shakhsiyaad gaar ah ay gacanta ugu jirtay wadansantahay Soomaali halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal way daacadda kulmiyay magaalada Muqdisho markana aqbaraadka dibadda aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Turkiga waqti dhow uu howlgal military ka bilaabayo waqooyiga dalka Suuriya waxaana halkaasi sidoo kale ku sugan dagaalamayaasha kurdiyiinta oo Mareykanka ka caawiya la dagaalanka kooxda ISIS war saxaafadeed laga soo saaray aqalka cad ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka aysan taageeri doonin howlgalka Turkiga macado intani la macno tahay in Mareykanku waqooyiga Suuriya kala baxayo 1000 askari ama dhamaan askartiisa madaxda warbaahinta aqalka cad ayaa sheegay in arintani ay timid kadib markii ay qadka telefoonka ku sheegayseen madaxweynayaasha Mareykanka iyo madaxweynaha Turkiga
ugu dambeyntii dawladda Iraq ayaa beenisay in ciidamadeeda amaanka ay si toos ah u beegsadeen dibad baxyaashii intii ay socdeen mudaaharaadyada rabshadaha wata. Ugu yaraan 109 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen tan iyo markii ay bilaabdeen dibad baxyada, iyadoona in ka badan 6,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee maxalliga ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in ugu yaraan 12 ruux oo kali ah ay dhinteen gelinkii hore ee Isniintii. Mas-uuliyiinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixin sababaha ka dambeysa dhimashada dadka sababo ammaan la xiriira. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya masuuliyiinta.